waa marxaladdii ugu adkayd ee abaarta adduunkii badi waa idlaaday dadkana noloshooda ayaa halis sii gelaysa maalinba maalinta ka dambaysa gaajada iyo haraadka abaaruhu keeneen awgeed gurmad wadajira ma jiro xilligan gacmaha ayaana laga laabtay gargaarka ummadda abaaruhu haleeleen lamana hayo guddida abaaraha xukuumadda iyo xisbiyada qaranka haddaba dhallinyarada gobolka togdheer oo ay taabatay xaaladda adag ee ka jirta ayaa si dareen leh uga hadlay badbaadinta dadkaasi waxaana ay baaq dheer u direen madaxweynaha somalilan guddida abaaraha iyo cid kastoo ay mas-uuliyadda dadkaasi saaran tahay waxaan halkan ka soo jeedinaynaa aanu baaq u diraynaa dowladda iyo guddida abaaraha iyo danayayaashaba in xaaladii abaaraha ee gobollada bariga somalilan ay ka sii dartay dhimashadiina ay sii korodhay xoolihiina ay madheen kaamamkii ay sii bateen nahay insha allah waxaanu idinku soo dhoweyn doonaa gobollada bariga marka uu roobku yimaadee baabuurtu idinka gelayso ee dhiidhiga ay gelayaan ayaanu idinkala qodi doonaa dhiidhiga ee dadka codka weydiisan doontaan laakiin waxaanu leenahay maanta dadkii way dhimanayaan abaartii way ka sii dartay dhimashaa bilow ah tiro dad oo dhintay baa aada loo soo sheegayaa waxay marayaan xaalad caruurtii iyo haweenkii nafaqadarro la fadhiisinayo la toosinayo oo wax argagax leh waxaan leenahay waddanka xaalad degdega ha la geliyo dadkana hoos ha loo eego baaq culus uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo aan lahay madaxweyne dadkii gobollada bari xaaladooda aad iyo aad bay u sii adkaanaysaa baaq fara badan bay soo jeediyeen dheg jalaq looma siinin waxaanu taageersannahay baaqii ay salaadiinta gobollada bari soo jeediyeen ee ahaa in xaalad degdega dalka la geliyo way ka fursan weyday madaxweyne bilaabantay oo beryahan dambe socotay dhimashadii dadka ilaahay ha samata bixiye dadkii meel halis ay marayaan xoolo waa laga tegay iminka ta laga hadlayaa waxa weeye sidii dadka loo badbaadin lahaa waxaanu baaq u diraynaa dheer xukuumadda somalilan guddiga abaaraha xisaabta siyaasadda waxaan leenahay ummaddani waa ummaddii u baahnaydeen ee codka usoo doonanayseen dhib badan baa ka taagan dalka waxaanu jecelnahay oo aanu aad iyo aad baaq ugu diraynaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dadka ay khusaysay guddida abaaraha in ay hawshan dadki xoolihii way dhammaadeen oo beri horey dhammaadeen dadkiina iminka horaantiisa way bilaabantay xanuunadu waa badan yihiin jedac ay leeyihiin oof bay leeyihiin wasaaradii iyo wasiiradii aad u dirtay dalka ka shaqayn jiray maha waa markii ugu horreysay ee qayb ka mid a dhallinyarada somalilan ay ka dhiidhiyaan xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaana dalka somalilan maxamed mooto telefishinka bulsho magaalada burco